ويي مستقر وي وعلى كلا غيب سدوا على انت انا انا اسكله انت انا انا على كتري مركا وع دولك او ان قال كاي لغا سو بخو برابا لا تغو لا يراد مستقر كيغه وايه حد بحل بعا لو لسه ويه وابين وا وشيدان نيمو شيخ نيمو ما ولكن في العرل مستقر اسيغو هويه دول لسيي حدنا ابقال دول غوريا لسيي حبر قدر دول غوريا لسيي مرصد دول لسيي ولكن في العرل مستقر اسيغو ابقال دول لو لود سيي وعيسن غوريا لسيي حتى ابقال غوريا لسيي ولكن في العرل مستقر ايدو ابقال دول غوري وعيسن غوريا لسيي جف جف الى ايدوسي غوري غوري nin nin kare adaa ani adiga laba ilmo adeer dhashay aanahay aniga guriga aan deganahay tuulada tuuladeedii ugu iimaan kartay anoo wada dhalanay iska dhaaf oo mustaqbal isku nahay kor hadii la yiraado dhulku waa dhulka Ilaahay nin kasta ka talin kara waa been oo Ilaahay lagu been abuuranayo waxa kala jirta dhul haduu nin muslim kaaga horey maba yeelan kartid dhulkaas cid ka talisa ayaa iska leh حتى إسلام لماذا مركز لفيدنا أي أو نبي محمد وحودي جري أسلم تسلم ونقول كاقا عديق حكم كوكو مايست نبي محمد ويدين وطا حتى إسلام أنت بقرتو إذا دي نقول كاقا عدا إسكالي معنى هذا ننك دو إسلامه حرام عليه دمه وماله وعرضه إرا نقول كاقا عدا كارين مالك سديعي كارين عدا ندلي كارين سيدي بعد كدي كارتا dul muslim le magala laga xurey aniga xureysani magala ka xureys misa daarada ka xureysami ha dulka daaroodka oo beerihi daaroodka lahaa iyo guriyaashi daaroodka lahaa miyad xuk ku haysta marka daaroodan ka xurey iska dhe daaroodna dulka anaga siinay asiga ma lahayn dulkan degelay mariif lahaa iska leh 4.5 wax lagu soo qeybsaday 4.5 kana waa qabiil federaal wax lagu qeybsaday federaal kana waa stadio isteedka waxaa la yiraahdaa koonfur galbeed ninkan rabin xukunkeeda iskaga soo baxo gaalkacyo sheekh shaakir markuu dhahay raxweynta la laayaa laga saaro waad aragteen waa la laayay waxaa la yiraahdaa aniga leh dhulkan ninkii qallaas ilaa dhulka lagu daraaliin sheekh shaakir amarka kaas bixiyay asoo wadaad markeen adeer yaalow sheekh shaakir siduu dhulkiisa raxweynta loo laayay u dhaanay aniga la laayay ma dhayno nabad ku jooga xooga joojiya hadda joojin weysaan had waxba ka dhalanaya wixii ka dhashana idinka iskare dambigaas iyo dawladda federaalka way shacabku way ku noolaan karaan laakiin state ka macnaheedu waa inuu ka taliya dadka iskale digli iyo mirifla aad u la jeeda Soomaan aadiyaad waa in taliya military aniga aan noqono sida gaarkaayba u tahay hir shabeelo u tahay oo ay u tahay jubaleen ay u tahay waa taliya ciidanka waa anaga taliya booliska waa anaga saraakiisha dhan waa in anaga yeelanaa dhulka inaan leenahay in kale maxaan ku xaqiijinayna nin nogala keenay gobolada dhexe xasan jaamici iyo xibil jaamici iyo inay xoog ku haystaan taliya ka noqdaan dhul ayaga lahayn anagaba dhulkooda noolama magacaabo waa ay dhulkan taliya loo keenay taliyaha waa in anaga yeelanaa xaqiiqada taa wey garow dagaal baa ka dhacay markaysa danina waa u dardaray nimankii dagaalka riday maxaa kaaga baxay hadda saway wax walba qalalaaso wada waa in la dardara kulli qalalaaso al fitnatu naaima la'ana allah wa man ayqadaha ayuu yiri nabiga fitnada way hurdeysa ninka soo kiciyana la'anad allah ku rido waayo doorasho la aaday waxay dhayn doorashadii madaxweynaha bay sheeg la aadi maayo qalalaaso la kicinaya fidna way marka nimanka garowane hada daraya xaq yeelanaya wuxuu xaq u yeelanaya ayaga dhaariyay ayaga u dhiibtay meesha waa inay raacaan nabiga wuxuu dardaarmay ninka amiir haduu noqdo oo asaga meesha u dhiibataan asaga ku raaca xataa haduu idin laaynahay waxaa la yiri maadaama fiikum salaah marka ninkan dadba ma laaynayn doorashan qabana ma qabanaysid alaana madaxweynaha madaxweynnimada lix bilood wixii ka dambay noo sheeg waxaa qaban lahayd waa gardara cadwey way qaldan yihiin ila laayana xaqay u leeyihiin waayo qalalaasaan rabaa in la kiciyo ninkaa lixdiis bilood ha dhammaysto kadib ka hadal laakiin lix bilood kadib waxaad qaban lahayd soo sheeg haddii kala qalalaasan kicinayna waa niman qaldan ninka farole la yiraahdo iyo wiilkiisa oo hooyadiisa dilay
war ninka qadar la yiraahdo hooyadiisu dilay hooyadiisa oo asaga dhashay ninka dilaha dad hoggaaminay intee laga arkay adduunyada qadar faroola hooyadiisa gacantiisu ku dilay ma fahantay marka nin hooyadiisa dilay dad u niximaaye qadar faroola laakiin xasan sheekh maxamuud ninkii xasan sheekh maxamuud ninkii hooyadiisa dilay uu jago u dhiibay حسن شيخ محمود نين هويديس دلو وحو كدك تيلا تاليه ورير بلاني نين قدر فرول ليراد حد على حرو إذن نحريسان ما أيو نين هويديس دلو حسن وحان كرنا معني قفو هويديس دلو وح قريبان ورباب بس إنو معني إسلا شقيستان سوما وياب الدنيا دو وياب الدنيا دو وياب نين هويديس دلو يقول يا أي وحبوث كتالينا يا ور نين كاسكا قبتا قارا فرولا عطا على قبت ويلكيس وجاقو رادنا يا نين هويديس دلو رباه إنو وديب تماشي كقب تماشي حالا قب تحالا حالا ناو حالو قد دولو حالا صوقب تحروب حالو قب نين قدر فرولا ليراد نين هويديس دلو نحريس لغا سوقي مايو وي شيخ قاسم هوية انتي مرسو استاقين وحي دين ديقلي مرفلة أنك عول أما قبنا لكن ماركا يسي معني قبل شاب الله هوسي أنك اسكالي أنك هوية درا إيسو آخرين marka maxaa laga baran karaa meeshaas col uma qabnana weelayeen gurigaagaan goosanaana waa lagu leeyahay colna kuma qabo marka qof gurigaa goosanaya col kuma qabo cabsi miyaa macnihi hor udhac ahaan ereygaasi suuxiso miyaa maxaa loo fahmi karaa rumigaaga meel ma dhigo nimankan waa in run loo sheegaa col haddaadan qabin iskaga bax meeshaan col haddaadan qabin shacab noqo col haddaadan qabin ganacsada noqo col haddaadan qabin canshuur dhiiba noqo canshuur ma dhiibaayo tali garoonka dayaaraddan qabsaday dhulka laisku dhex mari maayo isku gurman kari maysaan colna ma qabno colka waaba ku jiraa ninka ku yidhi iskuma gurman kartaan dhexdana shabaabaa jooga oo habiya ah dowladdana shabaab ay joognin dowladdana hawiy ay joognin ku dhaayo dowladdana waa annaga shabaabna waa annaga tilaab ma qaadi kartid colna idinma qabno hadda doqon ma loo sheega hadalka doqona ama ayagaa doqona ama annagaa doqona labada mid baa doqona halka gobolka shabeellaha samax u yahay marka sheekh qaasim mar haddii sidaahalka gobolka shabeellada hoos waa in run la isku sheegaa madaxweyne cabdicasiis wuxuu yidhi waa in la ogolaadaa waa in ciidamada oo qalalaasaha sameeyey sida kibirka wax u dilay war xataa haddii dagaal dhaco nin xabsi lagu qabtay militariga lama dili karo ninka xabsiga sheekh qaasim shabeelladaas waa goosanaynaaba miiska saaran hawiyana macari meeshaan annagaa iskale kama baxayna ay taagan yihiin ciidamadeenna xalka muxuu noqonaya xalka dagaal uu noqonaya xalka wuxuu noqonaya baarlamaanku noqonaya xalku wuxuu noqonayaa aniga beesha lixaad niman la yidhahdaana kala hayaa xamar aad arkaysaa hawiyaha waxaa kala hayaa afrikaankaa kala haya yuqandees baa kala haya gurundees baa kala haya nimankan aa u jeedid nimanka yuqandeeskana ayagaa laaya shabeellada hoose ciidamada lagu laayay shabaab baa laayay waa been buulamareer kacdoon annaga baxo yuqandees waa been ayaga wey marka nimankan xal waxaa ah beesha lixaad safiiradii xal waxaa ah qaramada madoobe xal waxaa ah dowladda federaalka aadan madoobe oo baarlamaanka u fadhiya haddii intaa xal laga waayo hadda xal waxay noqonaysaa xabadda iyo afkeeda ayaa xal noqonaysaa xal kale ma jiro aada iyo aad buu umahadsan yahay sheekh qaasim sheekh saalax guddoonka culimaaudiinka maarki soomaaliyeed ee qowmiyadda maylan ee stuudiya warbaahinta s m c inoogu waramaay waxaan rabaa inaan maarkaysa ugu dambayntii aan daaro bal hawiya dagaalkan ma u dhan yahay mise uma dhama iyagaa afkooda ka sheegi doona iyagaan maarkaysa macnihi aan idin horkeeni doonaa bal aan dhegaysano karti gogoshaan dhigay ee dacwo qabo ee aan qora qaadahayn ee aan dhibaato kala wadin horta waa u mahad celaynaa meesha hadaale maleeshiyada laga dhawaajiyaya la yiri iyo askaraa la yiri iyo nin naagtaada raba gabartayda oo kaama yeelo cabdicasiis askar iyo waa ku marmarsoohaa shee aadan madoobo ka weynoo qaranka soomaaliya ninka labaad ka ah martida waa la dhaqmaynaa baraawa ka yidhi martida
إذا لحمي إذا تعلو أو مسون تشو هبينك ما تعلو وصوك ورمو ورمرتين رسيدة دان أولا نقمينا وصنا مهلقو اسكدقائي هورتي سيدة دبو حال ربا شركان إنو باق كجر أدو ياشيلنا وانتقي اللووعو جوجل لوردقو ملفل اللووعو جوجل لوردقو وحي مطان اللووعو محايل عبد عسيس سيدة دبو أدوغا اسكبرت أو كقب معانا قفك لو طاعت أربا مجرت اي عدو كرنا شوهير ربرتيس لبدا صور ربا وارحرين لفت اللي إذا جدو صانو بين ربا نحمرو هي أتكهلي حرين وقلو عيال اللي ملفلك لمرك حانو اذيه إنا حبت بما هي ملفلو سهدو وو قبل كنغونا راي واكن مسجد الله تعبا جرتين موسكا يمالك انتو ويال دادكان السيدة دابا اسكتا كايي لما يارينا لندق انتينا الرون عبد عزيزو وحماشان كي ما دو بريق كدب وحان ربنا دولد صوماني ينيني وقات وحكا يما دو عبد عزيز لفتا قرينا الله يستا دادكان وحوكشق يوهايا انو كنا ما يستسنى دديسة او اسكو نعيا نبا تندقو دادكان وحان كحوت سايا انان وحس كنا عدعن شرعيقا سان كنتا قالينا شرعيقا نحديسة والحكبة هذا برا وقبر لله جات لك قبا قبرتيا جات كيدي هلا سيين لين باسا اللوغة جواب أفرت قاراح اللي بانا كقير شين إيوا ولحي اللي سكوه قاي وحاس وحبكو إماما يندد كان إلا قيام الساعة وصلت قناها يان لنك يسكوه يكرا يسكوه يو مام بيمال محمد حرف ترى ما أدر عوص لفع الدعوة قبو ما أفره من يعاني قبو باللوغك عشان الشبو وهالا هاي يرح حتى من وقرنا عبد عزيز وصاحي ساي قفز كسي ما مركز دد كسور نوية قبوش هلا بلارشو انت الحقيقي لحية طبعا لبلا سيدي وحيدي كوكو دي منتهي وحبا كمان فعلونا هنا مركان حانية تاقنتا باشا وحان ربا إنا أركوه هوية أو سيدة الشر انتو قبطي معنيه ماتشارتين قفور كان كل فنينا حدودين ماركيسة معنيه وحان كو عسونا حمر حدودين ايانك حقيجينينا هوية أو لها يمركو سيدة أشرو مركاس إيادة ديقلي إمريفلو حانية يالتي هير أجار سيسيد إنو حاجة آدو انت كور رئيسا ادب درده كركاغي كجرتا وكسلام عليكم.